waxay dhageystaan muusigeyga, waxaa la gaaray waqtigeyga, waa laga gadayaa qasab bay ku dhageysanayaan xataa weeye. May naga hubtaa inay dhageystaan. Anyway, horta reer Muqdisho gubgub dhashay dhe, wallaahi waa gubgub dhashay. Hargeysa oo hoygii fanka cudub baa la isku wada hayaa, oo fanaanba fanaan ku cud macanaa baa jooga, oo haddana madaxa la kicinaa. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا تيوعنا ونكسين دلانتي بخير تقالي يا مكسون قطعليسة كشتا ولكن هلا برعوي بلو دلان سوري دوادا وصفر ديستا وصوكم بردور صدا محا ضيسان محا دي نوع ايسان سبسكريب ما ايسان فالسار سارة ضيسان وكو جاعي عيا دي واحن كوري لبي يكتوك وحير باكر دي من استيدي افر تكونو سبسكريب انا ونفر ديا يا ويادك تي سوماليسة سبسكريب لوغي هلا ادو ادك تاي مقاوحان كجري كالاقر الله يمحاسد نما باقوالان با ma garanayo waqtigan la joogana kulli tiknoolajiyada de aqoolaani ma haysto laba jirka mobile sito isticmaalaya marka xaabada baa inaga qaldan baashas wax inaga tii lowshiyo xasnimo inaga ma aha aqoolaani inaga way lowshiyelaan marka ha ilaawinaad leeyahay marka daawansan meesha magac ay ku qoray horteeda casaan yar baa yaala oo qoraal oo subscribe ay ku qoran tahay ama su ay ku qoran tahay marka ku dhufo intaasna way iga xasuusin aad baa u mahadsantiin hadii hore subscribe u saartay mar labaad ay ku celinin weera casaanka uu ka baa oo midab kale yeelata jiliskana furta saxaabada ma jirta oo subscribe ii furtay laakiin kabaleelka aan furanin marka hadii aad subscribe saarto oo kabaleelka aanad furanin waxa suuragal muqaalada inaan ku soo gaarin marka israacso subscribe saar kabaleelkana furo seemir walba oo socono because boqol iyo toban kun subscriber toban kun labaatan kun waxa sadayna daawadan shan kun waa inoo sharaf darro waa inoo ayaa darro garaysa marka waxa la yidhi meel ka muuqnaa ma ka muuqo wax way meesha amaan ka muuqdo oo waan ka muuqdaa boqol iyo dhowr iyo toban kun subscriber baan hayaa wax ma fahmadii ay ku socono waxayna wadaal fanaan socdaal oo soo saaray heesteeda budland anyway ree budland way idii taaganahay goobtii boqorada ya dee anigu kolay score maayo budlano dhowr jeer heesay budlano waa reesho ka bixiyay oo maan arag laakiin maalmihii ugu dambeeyay si budlano raashi ka bixinayay wax weeye meel aan aqoon u leeyahay waa ka warhaya meeshaas maasha Allah waa meel cumaamadan meel sharafan meel karaamaysan meel boqoran weeye heestana waxa uu qaaday socdaal bal aynu daawano in wada dhageysano socdaal uu istileyna waxyaabay astaan ku tahay budlano hadii aad sheegi weydo ku soco subar socdaal wuxuu wada dadaal hadaa ku daalayaa mooyee dijaal ka sirreeyo super socdaal ada dadaalaya ya ma khaamaha ka dhacay ku soco hada muusiga sibuu barqan barqan yahay soo xagaa ilaada moogti wallaahi dad soo ilaada inta xagaa daban saaga tuurto ay gudee fanka ay gudee graza ay ku socona ay ku socona boosa soo bortinne boqorto yidi qarqo boosaaso boqorto yadi qardho waa ka haya la astaan baad sheegtay in boqorto yin waa xaqiiq aan ku socono ninka codkiisi waxba laga qabtay ba ku soo boosaaso boqortille boqorto yadi qardho darwiyo kalkacayo baran bariban tagaya waxaan wadaa waxaan goos laga si daaraya bariban tagaya balaada tagi weyda ka waran iminka two day bay taala haddaba muqaalkan bixin weyd joogtaa qardho iyo garowi berri baan tagayaa buuri muqsha ay isa fadhiin hadii kale fanaan beenaan aan ku bixinaya aan ku socono caawan soo garaa dhalinyaradii socdaal mu tagay garowe maayo mu joogaa ha beenaale heesta baa ka dhageysanina waa iska kaftamaya ay ku socono gudgoonka waxay ku dhaafeen qirkooda waxay ba joogaan dhulkooda waxay ba diidan adugooda waxay ba dhowraan dhaqankooda gobti gobti garowe gobti bilcda buusasho hoos ninkii fahmayay baa fahmayay miisir baa lagu googooyay heesta garowe boosaaso warbaash laxan baa ku dhacay fanaan akwata fanaan fanaaniya ninka cod baa ku dhan maasha allah codkiisa tacba galay waxba laga qaban karin laayuli waxa filaya wax ka qabsan male ku soco
waxay dhageystaan muusigeyga waxa la gaaray waqtigeyga waa laga gadayaa qasab ay ku dhageysanayaan hadda weey may naga u taari dhageystaan kulli walaal haysta way dhageystay aad masha Allah wallahi billahi heesii barba ku dhacday waa wal jeeg jeeg hawl ba socote ku soco gabadhi bulan soo ek waka soo salaaya soo ek subaxan saakil soo ek saahib kaalay ila ek bariyan gal soo ek saahil iyo bari kaal soo ek soo liye sinaagna soo ek war war waa ka sugeya ma maana qorata ku maraysa socdaal bal leeyd ma ka garo meel walba u tagaya ku soco mar labaad kaalay bal ek alakis kaalay ila ek baray lugalna bal ek gabaladi bulan soo ek mar labaad kaalay bal ek ek markii koobad baa timo lagu soo dhaweey taa ku soo noqon dhagow dad boqora oo goba ma sha Allah Soomaali dhana wada gob ay ku socono boosaso hortille ogorto yadi qardo qardo boosaso hortille ogorto yadi qardo qardo boosaso hortille ogorto yadi qardo daro wiyo kalkacayo baran wow wow anyway heestan wax alaaliyo wax laga qaban karo male wax alaaliyo wax dhayn dhaliil ay leedahay male anuu al fanaan socdaal markii horena waan wati maalin baan yara dhigay wanu nisaniyo culayskiisan qaadi kari way maalinta wuxuu wadiiga ahayd shuba ku dhashay igu sii deey fanka ar shuba ku dhashay qowmalinta shuba yiri baan ka carooday hooyaygu cid buuban leh inta kala dhan heesiisu wax caabi kuma jirto boosaaso boqortooyo nana iyo fankaagan ka dhaxqadeena ee may maqaaxidada ka dhaxqadeena ka dhaxashayna maad waana habeena waana halayna oo macallimiintaada barta fadhida fanaan tagay inuu yahay aqoon garaysay isoo garanayso waan qaldan walay toosiyey magareer garay saaga wi dhageystaan allah ya cisag een horta midba meesh taala waaxide hadalba ku haya xarbay waxay adantaa daran wallahi ya gudri ugu jiray oo suuliga tagde ama suuliga waxa aan sanayga kaca en anyway horta reer muqdisho gub gub dhashay wallahi waa gub gub dhashay hargeysa oo hoygi fanka cid baa la isku wada haya oo fanaaba fanaan ku cud macaanaa ba jooga oo haddana madaxa la kicila reer muqdishana madaxa tabaabushaynta iyo isabaabulka iyo dhirigelinta weeye marka waa naga dhirigelin fiicantiin naga dadaal wacantiin tacabka aad ninka galiseen dad badan oo fanaaniin hargeysa ayaa ku dayacan oo xaasidiisa loogu wada haya oo u baahan halkaan inay maadaan socdaalka ag dhawaadaan oo socdaal macallin uu noqdo siindaayo diinta walaali billaah marka walaali xagga anigu markasta oo madal joogo waxaan qiraa in ay yihiin dad hiil iyo hooba leh kooda waran kooda miirka qaba kooda bilaacodka kooda cod kale kooda hadda fanka yimi kii hore ugu jiray intaba sasad u lahaadaan sasad cirka u geysa war noolada anay lahaadade xadigaga daawansan meesha salaale aad iyo baa maaysatiin ee intii muqal muqalka ku xukumi doono niyo war badan tii ma naga amistid hadal baan ugu dishay akhay boosaaso qarno bari baan tagayna beledka aqoonta boorame waayahay asxaabta qariyada ee boomaaysatiin muqaalka dadka soo gaadhay si share gare la sii wadaa asxaabtaada al fanaan socdaan waxaan leeyahay keep going dad boqortooya oo reer muqdisho oo dadka magaranaysa dadka niyada u kaawadeeyo dadka niyada u dhisa la joogta liicimaysid ciirimaysid dhulka ku dhicimaysid korbaad ahaanaysa waligaana korbaad sii ahaanaysa intii kale chance rabto waxaan leenahay ay muqdisho joogta war ka faa'iideysa chance ka dad goobaha jooga meesho idiga dhisaya in aan inta fan doonaysa in youtuber doonaysa waxaan jilayaa dad boo maasatiin inta muqal muqalka ku xikmi doona xigta sidaayo amaana allah.